qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland kuwaasi oo u badan xisbul xaakimka kulmiye ayaa saaka hor keenay mooshin golahaasi mooshinkaasi oo ku aadanaa furida ururada siyaasiga ee Soomaaliland kaasi oo ay hore u meelmariyeen golaha hase yeeshee uu dib ugu soo celiyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Musabbiix Cabdi xildhibaanadii keenay mooshinkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Axmed Cali Casoowi oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay gobolka Sool ayaa la hadlay warbaahinta isla markaasina u faahfaahiyay waxyaabaha uu ku saabsanaa mooshinkani iyo waxyaabihii ku kalifayba hadalladiisina waxaa ka mid ahaa horta qodobka koowaad xeerka diiwaangelinta ururada wuxuu furmayaa bisha lixaad ee sanadka soo socda cid wax ka bedeli karto joojin kartaana ma jirto wuxuu ku qorshaysan yahay inuu bisha lixaad ee juun uu xeerkaasi furmo waxaa dhigayaa xeer number 14 wuxuu dhigayaa xeerkaasi inay ruqsaddii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay waxaa jirta wax ka bedel iyo kaabis uu ku sameeyey golihii wakiilada ee anaga naga horeeyey maadaama ay kala dhaceen golayaashii deegaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonaya golaha deegaanka maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horeeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka bedel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Soomaaliland inay urura samaystaan wax ka bedelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha waxaa loo diray bishii juun ee sanadkan madaxweynuhu markuu eegay saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha saddex qodob ayuu qaadi karaa inuu saxeexo oo dhaqan geliyo iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqan gelin golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka marka waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labada qodob midna dhici waydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay golihii uu ka yimina ama guurtidahaado ama wakiiladahaadi uu golahaasi faafinayo waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas intaana inaan dadka u bayaamino oo lagu jahwareeriyey baanu rabnaa geesta kale xildhibaan axmed yuusuf nuur guruuje oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa u jawaabay xildhibaan casoowe isla markaasina ku tilmaamay mooshinka ay wadeen mid kayro sharci ah hadalladii uu halkaasi ka jeediyey xildhibaan guruujena waxaa ka mid ahaa halkan waxaa ka hadlay xildhibaan aanu isku magacnahay isku xusbinanahay oo iga horreeyey kaasoo arrimahan sharci ahayn si guudmara u taataabtay carabta waxaa tidhaahdaa haddii aanad wax xaqiiqaa sheegaynin wax gaaraha sheegin tusaale ahaan meel saraa ka soo degno dusha la iska warwareegaa waa marka aanad wax dhaba aanad sheegaynin sidaa dhigaya qodobka 77-aad iyo qodobka 87-aad ee dastuurku madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 22 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo golaha wakiilada ku soo celiyo haddii ay la noqoto in xeerkaasi u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo sida sharci ahaan iyo danguud hadba dib ugu eegaan haddaba 29-kii bishii lixaad ee 2021 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyey kadib markii golaha guurtidu ansixiyey 22-kii maalmood ee madaxweynuhu haystayna waxay ka bilaabmayeen 29-ka bisha juun waxaanay ku dhammaanayeen 20-kii bisha 7-2021 iyadoo madaxweynuhu 22-kiisa maalmood ku dhex jiro oo aanay ka dhammaanin ayaa 7-dii bishii 7-2021 maxkamadda sare soo saartay qaraarka madambaysa oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 28-ka xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobolku ka soo baxay maalintaa laga bilaabo waxaa bilaabantay
waajibaad dastuuriga oo madaxweynaha fuulay oo ah inuu muddo 4 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusba saay shirkadoonkoodana u doortaan hawlahooda u qabsadaan madaxweynuhu maalintii sharcigu uu ogolaayay ugu dambeysay 20-kii bishii 7-aad ayuu saaxiib xeerka inuu ku soo celiyo golaha wakiilada marka ay fadhiistaan sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiistaa 3-dii bishii 8-aad 2022 isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayay shirgudoonkii sadoorta 7-dii bishii 8-aadna shirgudoonkii cusba ayaa la wareegay awoodihiisa xafiiska 8-dii bishii 8-aad oo ah maalintii 1-aad ee shirgudoonka cusub shaqadiisa bilaabayna madaxweynuhu xeerkii uu hayay buu soo gudbiyay sidaa markay tahay 22-kii maalmood madaxweynuhu kamay dhicin golihii cusbaa uu buu fadhigiisa la sugayay sidoo kale xukuumaddu wax kasta ay u haysay golaha baarlamaanka markii golahan shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay sidoo kale shirgudoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilliga baarlamaan xubin baarlamaanba ma ahayn bisha 7-aad waxaan u qaadanay mushaarkii hadda golaha wakiilada cusub anigii xildhibaankii iga horreeyay iyo xildhibaanadoo dhamiba bishii 7-aad annaga xildhibaan ahayn magacyadaydii maxkamadda sare soo saartay sidaa darteed xeerkanina annaga ayuu na sugayay marka arrinta xeerkani waa arrin golaha hortaala goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raacayo oo la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo oranayo xeerka sidaas ku dhaqangelayaaba waa awood dastuuriga oo golahan xaq u leeyahay goluhuna labada arrin inuu u kala codeeyo ayuunba hortaala abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus